ولا بدأ سبتمبر سنة ده لباتن سدح لباتن واحد نا عمر جوه كسر بدأ خلاص ده وركا دقمة دايني ل جبل كبنادر وحاكر عي خرح كسر سبب أي كاسي أو مركز اللي بوفلي جاري لقسو بحي وحيا باقرها عيدا مدى ما كدولة فدر على كاه إيه سوماليا أو كسر نابر كنترول أو كتال إسل دقمة داس أيه على الشيء إن وهو رين جاري كان أو كسر كر عي سيد وكلنا اللي جوجي سلوه بيو وح ويه جاري كان وحال الشيء إن حقته aynu helayna tilmaamaysa in waa gaariga uu xabaare ku socday ciidamada halkaas ku istaajiyeen iyadoo lagu gudujiro hubinta gaadiidkaas ayaa dadkii saarnaa oo ka koobnaa laba qof laga soo dajiyay waxaana halkaas ku qarxay gaariga iyadoo ay soo degteen labada ruux ee wadatay halkaasna waxaa lagu qabtay labada ruux oo loo soo gudbiyay xarunta dambibaarista ee CID ee magaalada Muqdisho waxa khasaaraha ka dhashay ma jiro sidaani oo kale ciidamada amniga ayaa gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa waxa ay bil ka hor ku qabteen deegaanka eelasha biyaha ee duuleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maamulka degmada Daynil wax faafayna uu ka bixiyay qaraxan ma jirto iyo halka lala damacsana iyo sidoo kale hay'adaha amaankaba dhinaca kale saaxiibyal degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa gaaray gudoomiyaha hore ee gobolkaasi Cali Jeeto Cusmaan iyo gudoomiyaha gobolka Cabdullaahi Sufurow iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay halkaas ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in halkaas uu gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu uu hoggaaminayo halkaas oo markale uu ka hagi doono wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka ah shabaab oo weli ka soconaya deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug madaxweynaha marka uu halkaas gaaro kulamo kala duwan ayaa la filayaa inuu la qaato masuuliyiinta gobolka iyo kuwa maamul waa dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedkaas ayaa la filayaa inuu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay oo ku riday nin markaas ka tirsanaa booliska Soomaaliya kaas oo ruux kale oo isla ciidanka iskula tirsan yihiin dil u geystay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose ay dhacdadan ka dhacday bishii December sanadkii hore 2022 ugu dambeyn dhageysiyo kala duwan oo ay soo martay dacwada ninkan loo haysto maanta ayaa lagu xukumay dil toogasho ah iyadoo ninka uu dilay markaas qisaastiisa qareenada ayaa ku dooday in ninkan dilka sababaha uu u geystay aysan ahayn sabab uu filayay sidaasi awgeedna loo baahan yahay in laga fududeeyo ugu dambeenna raxfaan ayaa la siiyay oo muddo 30 maalmood ku siman qoraal lagu daabacay bar ay ku qoran tahay Shaah Macabe Xasan ayaa maalmihii ama saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada hadal heen xoogan ka dhaliyay Shaah Macabe waxaa lagu wayay dagaalkii coos weyne oo ay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ku galeen isla markaana la galeen al-shabaab oo halkaas weerar xoogan ku ekeeyay xirada ayay u dhaceen shabaab waxaana halkaas laga watay ciidamo iyadoo dhinaca kale gaadiid halkaas yilay la gubay waxaa jira ciidamo kale oo halkaas ka soo baxsaday waxaa la sheegay in Shaah Macabe waqtigaas ay dadku ugu dambeysay ilaa iyo hadda aysan jirin raq iyo ruux meel lagu sheego bartan qoraal lagu daabacay waxaa ummada Soomaaliyeed loogu sheegay inuu nool yahay Shaah Macabe isla markaana uu isagu yahay dido sidoo kalena uu wadi doono dagaalka xilligan ay kula jiraan shabaab waxaa la isla dhaxmarayaa tuhuno kale oo la xiriira inuusan ahayn bartan bar uu isagu lahaa laakiin ay jiraan dad kale oo si gooni ah u sameystay doonayaana inay marin habaabayaan shacabka Soomaaliyeed waddanka iyo sidoo kale Gabon waxaa weli xaaladeedu ay tahay mid aanan deganeyn kadib markii Afgembi ay ku qabsadeen militariga iyadoo dhinaca kale hoggaamiyaha militariga ee waddankaasi Afgembiga ku qabsaday ilaa iyo hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dhinaca kale madaxweynihii hore waddankaas ninka lagu magacaabay Bongo ayaa tilmaamay inuusan isagu diyaar u ahayn in wax isqabqabsi keenaya ee qusaya arrimaha doorashooyinka xilligan ay soo faragashadaan dhammaan wax walba oo ku saabsan ciidanka iyo sidoo kale qubarada dhinaca siyaasadda ah ee gudaha waddankaasi waxa uu tilmaamay in khilaalasaha halkaas ka socda uu mar hore ka baaraan degay sidoo kale uu isagu diidana in halkaas ay ka dhalato khalaasay wax kale oo la mid ah wuxuu ku soo kordhay xogaan iyo idil saaxiibyal barnaamijyada wararkeena dambe yarad kugu soo gudbin doona nabadgelyo waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya